بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمد الصوماليات ملك السوء أجوبته عن ما أنت مركل أسهر استاقي إن اللو ذاقه وحيابها هولها هرتمنت له أما مهمة له عن ربنا دلك إنه محوها الداركش أما جهاد دلك إنه رقاقا رمو سيدا اللو ذاقي هاي dalkeen dadkiisa 470 in ku dhaw waa dhalinyaro da' yar ah oo wiilal iyo gabdhaba leh meel kasta ku nool dalka waa mustaqbalka dalkan iyo maxuu ahaay awooda dalkan meesha ay taalo waa meesha sidaas daraadid maadaama mustaqbalkeena uu saaran yahay dhalinyarada dawladdeeda waxaan rabaa in ay hortabinta barnaamijyadeeda hortabinta ay ka mid noqoto horumarinta dhalinyarada dhalinyarada dhinac walba ayaan rabnaa inaan u horumarino dhalinyarada waxaan rabnaa xagga aqoonta xagga fikirka xagga maxaan ku yiraahday fursadaha intaba inay ka horumaraan laanna waxaan aaminsannahay dhalinyarada soomaaliyeed markii fursad la siiyo in ay cid walba ka fiicnaa karaan inay cid walba ka horumari karaan inay cid walba ka awood badiyin karaan wax soo saari karaan sidaas daraaddeed maadaama dalkani ay fursadaha ay cidhiidhi iska noqdeen dowladdeennuna ay muddo dheer dowlad nugul soo ahayd welina ay dowlad nugul tahay waxaan rabnaa inaan markaan aan xoogga isugu geyno sida dhalinyarada iyo horumarinteeda dhinac walba ah looga fikiri lahay waxaan rabnaa aan galabta rabaa inaan ku dhawaaqo inaan furayno haddii aan la yiraa hindisaha horumarinta dhalinyarada qaranka ama dhalinyarada soomaaliyeed oo aan rabno talada dalka inay wax ku yeeshaan jihada dalkan uu aadayo waxyaabaha la qabanayo waxa mustaqbalka ee soo socdo ay la wada hiigsanayo dhalinyaradu inay doorna ku leeyihiin talana ku leeyihiin muhiim maaha inay titles iyo xagga iyo ka yeeshaan laakiin talada mustaqbalka qaabayntiisa inay dhalinyaradu ay aasaas u yihiin saldhig u yihiin ra'yigooda iyo caqligoodana uu yahay midka lagu soconaayo oo aan anigu aaminsanahay inay yihiin dadka ugu habboon ee inay caqligaas dhiibtaan waxaan abuurnay waxaan abuuri doonaa iyadoo dalka guud ahaanba saaxada siyaasadda inaan furno aan rabno oo sida dastuurkeena uu caddaynaya aan rabno in xuquuqda isu imaatinka xaqa isu imaatinka xaqa wadatashiga xaqa maxaan ku irahay afkaarta xorta ah oo madax bannaan dadku inay gudbiyaan iyadooba dastuuri ay tahay meel taallo haddana inaan abuurno jawi dhalinyaradu isugu imaan karaan ra'yigoodana ay dowladnimada iyo qaabaynta mustaqbalka soomaaliya oo dhan ay ku biirin karaan shirweyne qaran oo dhalinyarada soomaaliyeed ah dal iyo dibad meeshii ay joogaanba inay wakiiladooda isaga yimaadaan oo ay ka shiraan ajendayaal mucayana oo ku saabsan qaabaynta mustaqbalka ummadda iyo qaabaynta mustaqbalka dalkan waxaan rabnaa markaa in dhalinyarada soomaaliyeed meel kasta ha joogaan ay u diyaar garoobaan muxuu ahaay madaladaas ama shirweynahaas qaran oo aan mar dhow deydkiisa soo cayimi doono soona sheegi doono wuxuu ka mid yahay waxyaabaha hortibinta u leh dhalinyarada ujeedooyinkeedana uu yahay in xiriirka dhalinyarada iyo dowladdana la xoojiyo xiriirka dhalinyarada dhexdooda iyaga ah gobollo kala duwan ha ku nooleedeen dalal kala duwan ha ku noolaadeen mihnado kala duwan iyo maxaan ku irahdaa ha ku jireen iyo inay yacni iska war qabaan oo dhalinyaro ahaan dhalinyaradu iska war qabto dhalinyaro ahaanna xaqa ay leeyihiin iyo danaha ay leeyihiin iyo waajibaadka dalka ay uu ku leeyahay ay fulinayaanba wax ay ka tashadeen oo ay iswarsadeen oo ay ka doodeen oo isaga war qabaan inay noqoto ayaan muxuu ahay aad iyo aad yaan ugu talinayna una rabnaa inaan ka sheekno shirweyneyaashu waa isdaba socon doonaan dalka gudihiisa marba meelaa lagu qaban doonaa marba meel ayay dhalinyarada isugu tegi doonaan laakiin albaabkaasi maantaan bilownay waa furan yahay waanu soo socdaa haddii aan la yiraa insha allah taas marka aan intaas aan ku soo koobo waxaan rabaa kale inaan iyadana galabta fursad waayo aan ka dhawaajiyo dadka soomaaliyeed ma aha dhalinyarada oo keliya ee dadka soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in la abuuro fursado fursadahaas oo ah shaqo abuur hindise shaqo abuur ayaa waxyaabaha hortabinta leh oo dowladdeenu xukuumaddeenu
إن إلا تماضو أن ربنا مالما أسبوعي ذا بلاها صوص عدوهاي وحان ربنا إن أن أبونا فرصدو إن دولود الله وضا الشقهيو ودل يردو أي وزارة ذا إيه ملاك بس معها دل يردو وإن أيقو لسدو أي أود ليهين أو أي شقه أبوران دل يركا لن شقه أبوران لفتو ذا وامد أن لهين دل يردو هذه فرصد لسيو وحبادان يقبان كران dawladdu waxay ka shaqeynay dhalinyarada Soomaaliyeed inay fursad siiso si ula yimaadaan maxuu ahaay arin ibdaaciyad ah ama creativity ku jirto xooga iyo awooda ku jirto tabarta ku jirta dhalinyarada inay la yimaadaan oo ay kula yimaadaan hindisooyin aqoon ku saleysan oo ay ku sameysan karaan shirkada ganacsi initiative ama hal abuur ay ku dhaqan geli karaan dawladdu ay gacan ku siiso si koox kasto dhalinyaro soo tagtaaba koox kale dhalinyaro ay fursado ayagan ugu sii abuuraan oo ay u sii socoto waxa intaas dheer muhiimadda koobaad oo dalka xoreyntiisa ah ayaa hadda noo horeysa mar inaan dhalinyarada xoog isla saarno dalka sidii loo xoreyn lahay si aan u soo jiidano investmentiga caalamiga dawladdani waxay ka shaqeyn doontaa inay abuurto jawi oo maalgelin caalami ah iyo maalgelin Soomaali hantida Soomaalidu ay leedahay ee dibadda jirta hantiilayaasha Soomaalida ee la cabsaday hantidooda la qararay ee dibadda geeyay inay soo celiyaan oo dalka ay ku soo celiyaan oo ay ka shaqeeyaan si fursado loogu abuuro dadka Soomaaliyeed guud ahaan shaqo loogu abuuro dakhli loogu abuuro arrimaha amniga ee aan sheegaynaa waxaa ku qayb weyn oo muhiim ka ah amniga quudka ama waxa qalad ugu jira food security waa meelaha aan rabnaahay dhalinyarada inay shaqana ka abuuraan ganacsina ka abuuraan dalkana ay u abuuraan oo u sameeyaan kalsooni buuxda oo ku saabsan in amniga quudka xaggiisa dalkani dhinac walba marka loo fiiriyo badda iyo bar haddii la yiraahdo xoolo iyo beer haddii la yiraahdo waddan qani ahnahay haddana gacantaa noo horsan maalin walba gacan horsigaas inaan ka baxnaan rabnaa oo aan dadka Soomaaliyeed shaqo dawladdani waxay ka shaqeynay in ay maxaan ku raadahay qoys kasto Soomaali ah oo fursado dakhligiisa kor uu kiyada dakhli lana kor uu kaco kaan hadda dakhli haysanin oo dakhli u abuurmo inaan ka shaqo fursad shaqo abuuris ee loogu abuurayo dadka Soomaaliyeed guud ahaan marka niraana dadka Soomaaliyeed guud ahaan inta ugu badan waa dhalinyaro hadda mar kale dhalinyarada ama haddana uu marka dalka Soomaaliya tallaab kasto qaado dalka la xoray hadii waa dhalinyaro dhaqaalihiisa kor hadii loo qaado la yiraahdo waa dhalinyaro aqoontiisa adeegiisa bulsho kor loo qaado hadii waa dhalinyaro dhaqaatiir haddaan u baahanahay injineer haddaan u baahanahay kulli dhalinyaro ka imaanay dhalinyaradu marka xoogga noocaas ah in fursado la siiyo oo ay dalkooda iyo dadkooda wax ugu qabtaan yaan loo wada hanqal taagin in dawladda loo shaqeeyo dawladduna fursku way fur doontaa way ballaarin doontaa in ay maxuu ahaay shaqaale badan oo dawladdu u shaqeeya la qaato laakiin waxaan rabno waxay tahay inta dawladdaana ay abuuri karto shaqo ah waxaa 100 jeer ama 1000 jeer ka badan inta shaqo ee private-ku abuuri karo ama hadda u hayo shaqaalaha dawladda ilaa 5000 iyo jarjar waaya la yiraa private-ka maanta jira meeqa u shaqeyso meeqa kuna u shaqeyso waa 2 jibaari 3 jibaari 4 jibaari waa marka mar walba waxaan xoojin doonaa private-ka waxaan rabnaa private-ka yaryar oo ay dhalinyarada hormuud shirkadaha yaryar ee ay dhalinyaradu ay ka tahay hormuud maaha kuwa waaweyn oo muxuu ahay balaayinta dollar haysta maaha kuwa yaryar ee hadda jirana in la sii dhiirigeliyo haddii ay adeeg hayaan iyo hadday wax soo saar hayaanba kuwa cusubna in la abuuro oo ay ku soo biiraan saaxada haddii la yiraah sidaas daraaddeed waxaan rabnaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasoo joogaan ha u diyaar garoobeen dalkan in ay hore u dhaqaajiyaan ha u diyaar garoobeen in ay dawladooda gacanta inta qabsadaan fursadaha uu dalka aan leeyahay oo dhan inay gacanta ku dhigaan ay ka faa'iidaystaan maanta haddii aanay ayaga sidaa yeelin meel bannaanaanaysa ma jirto fursadihii inta soo baxaan haddii ay waxaan saan u leen waxaa ka mid ah fursa abuur maayo mar dhow fursadahaas abuur maayo haddii aanay dhalinyaradeenna aanay buuxin oo aanay qaadanin meeshu cidla ahaan mayso waa la soo buuxinaa waxaana soo buuxinaya dhalinyaro kale oo maxaan ku leedahay ajnabi ah
odayaal waayeel la nooma soo shaqo tagi doonaan waxa noo soo shaqo tagi doono generation kan meesha taagan wiilashan iyo gabdhahan iyo inta la daada la midka la aqoonta xataa yaa noo soo shaqo tagi doona marka anagu aan u xeyd xeydano una diyaar garowno furaskaas inaan anagu buuxino sidoo kale inaan abuurno furaska anagaana laga rabaa inaan abuurno dowladuna fursadahaasi ayaduna dowladu wixii fursa abuuri karta laakiin yaanan meel loo fadhiisan inuu la dhihin dowladda soo wado idinku inaad abuurtaanaan rabnaa dowladduna way abuuray si wax badan ay u noqdaan dowladda bas hadii laisugu dowladdu furso waa abuuray waa kooban yihiin dhallinyada keligeed ha loogu sameyna dhahno oo furaska abuuda ayagoo kooban inaan isku darnaan rabnaa labada xoog aan isu geyno oo aan furas badan oo dhallinyarada soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan miyi iyo magaalo ay helaan oo meel walba leh kan miyiga joogana waa inuu furs helaa loo abuuraa fursado kan magaalada joogana waa in loo abuuraa kan xeebta ka shaqeeyo kalluumeysiga ama khayraadka badda ka shaqeeya kan khayraadka xoolaha ka shaqeeyo kan maxaan ku rahaa beeraha ka shaqeyn doono kan ganacsiga ka shaqeyn doono dhammaan waa inaan muxuu ahay maxay ahayd gabagii dheeraayo abwaanka soomaaliyeed dunidaba ma joogto dowlad wada karaaniya yacni umad xafiisa wada fadhido oo warqad tiin baranayso midna warqad saxiixayso ma dhici karto dunida ma wada noqon karto waa tii shaati madow haysataa oo maxaan ku irahdaa overall gashan oo gacmaha iyo maxaan ku irahdaa jirka olyo ku leh oo shamiinta dhisma iyo dhiiqa ku leh oo socoto waaye markuu shaqada ka soo baxana inta isnadiifiyo suudkiisa soo xirto muxuu ahay magaalada yimaada isago oo nadiif aho muxuu ahay suud fiican xiran kara ama iibsan kara aada iyo aada ayaan dhallinyaro dhallinyarada soomaalida meel kasta joogaan leeyahay dhallinyaroy dalki iyo dadki iyo deeqa badan ee dhex yaallaba idinkay marti idin yihiin yaan laysku hadlaynin yaan laysgaabsanin xoog iyo awood iyo aqoon iyo caqli dadka dunida ku nool haddaadan ugu sarraynina uguma hoosaysaan nafsadiina ku kalsoonaada dowladdiinana ku kalsoonaada dalkiinana ku kalsoonaada horay u dhaqaaqa haddii aa la yihaha beri iyo beri dambaba haddii aa la yihaha aad iyo aad aa umahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga soomaalilan